وقب كدوان سوقية دا عبيتان كاللوغو إيبيو وانا حرفتك عصب برشوين تكونو لدقمة دا قرعال اي قبل كاقل قدود ميسكان يار ايا لغو إيبيا عبيتانا لغا سماينا يا خضار تنوعية دا يدك لدوان سيدا موسكا عمبها بطيقة لين تنوعية دا يدك لدوان يا قرها سيدا وكاله انت آنكو قد جيري دوبستا وربحنتان وحي إشي دو قبطي سالبوكو يا قمدي لو ديارينا يو حاب عبيتان نور سلاد آذن وهندسها حرفدان أي مهديان بلشادة قرعيل وحقونا كشاقيستا ميسكان مونا داله وحن كوريستي شاقادان كعصوب ديغانك شاق نور آذن سلاد oo ku dhistay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Waabiri meeshan gurcala imaaday shaqo wara ka bilaabay koox ay kuuga ahay koox oo talaashan ay raashin karnay oo iska dhaafay maadaama shacabki qudarta u baahan yiin waa fikir qudartana aan ku biiray si cawtaan lagu naqday waxaan sameeyaa cawtaan seeka sameeyaa furlaato tiiq amba seeko ilaa ku mudarnaade aan imoos gormey ayay ku dhalatay fikirkan shaqo abuurka ah waa kan markale Nuur Salaad Aadan walaa fikradan waxa uu dhalatay laba bilood ka badaa uu dhalatay ha ay uu dhalatay wax oo seeka oo dalka laga sameeyay markii aan waayay fikradan ay uu awrno markaan sameeyay fikirkan furatid oo aad shaqadan ku soo jirtay way milkiida meeshan maadiga iskale yar saaxiibna shirkuna ya adiga yar saaxiib ha bal ka waran wax soo saakiida walaa waa iska fiican tahay walaa inkastoo lagu moodo biirki waxaas laga helayo waa iska fiican tahay farxaan abdi salaad waxa uu kamid yahay macaamiisha ku xiran miiskan waxaan wax ka weydiiyay cabitaanada uu ka helo halkan iyo waxa ay kaga duwan yihiin sharaabka kale ee degmada laga cabo waxaan ka tirsanahay macaamiisha miiskan cabitaanada oo ah miis lagu shiido cabitaanada noocyada kala gedisan khaasatan qudaarta ayaa lagu shiidaa mooska hadday tahay alaabta wadaniga hadday tahay cambaha haddii ay tahay ayaa lagu shiidaa seeko oo kale waa laga dhigaa midaan seeko ahayn waa lagu sameeyaa runtii waa mashruuc nagu cusub waaye haddaan nahay reer Gurceel muddooyinkan ugu dambeeya kusoo kordhay deegaanka wax badan ayaan ka faa'iidnay qudaartii shiidana heli awal aad hore aad u heli jirin dadkii isbeddelaa ku dhacay waxay bartay sida loo isticmaalo qudaarta cilmiga laga qaatay laftigii saxaafadaha ayaa lagu dabaqaa oo dadka saxaafadaha waxay bilaabeen in maaragtay ay qudaartii shiitaan qudaartana waxaan ognahay in laga helo caafimaad waxyaabo kala gedisan oo qofka jirkiisa u baahan yahay marka si saadan u isticmaalnaa aniga hadda maalin kasta meeshan waa imaadaa cabitaan kacaba ninkan macaamil aan wadanahay ganacsi noocaan ah horay miyuu uga jiray degmada Gurceel waxaan su'aashaasi hor dhigay Farxaan Cabdi Salaad oo ka mid ah macaamiisha ku xiran goobtan cabitaanka culculus lagu iibiyo ganacsi noocaan ah oo miisita qudaar la saaro makiinadii la keeno la shiidayo noocyo kala gedisan la isku darayo deegaanka hore uguma jirin cabitaano yar oo hal shay oo kale ah ama maqaayadaha laga cabo waa iska jirjiray laakiin cabitaanadan seekada ah oo intaana nooc oo qudaarta ah deegaanka hore uguma jirin wax jira ma aheyn laakiin waa haddana ugu cusub bishan iyo bishii hore nagu cusub waa laadan bilood ugu dambeysa deegaanka cusub